waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeyso xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug ee igu aaminay xilkan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey ee guddigii farsamada ee hawshan quruxda badan la sameeyey, galmudug cusubna sameeyey, ayagana u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaarka ahaa ee sida habsamida iyo cadaaladda leh u sameeyey. Guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa iga raali ahaa, wax yar excited baan ahay. Waxaan u mahadcelinayaa culimada, duqowda, dadka reer galmudug ee nagu aaminay xilkan, iyagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidanka amnigeena sugay ee noo taagan. Waxaan leeyahay waxaan ka shaqayn doonaa marka ugu horeysa sidaas ku helleedeen xaquuqdiina galmudug. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan intii ka shaqaysay inaan halkan soo gaaro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iga raali ahaa waddankaa ka imid saar ninkaa la isticmaalaa, raali ahaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka oo in badan ku soo laalaabtay, anaan hubo birihiis inuu heli doono. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xildhibaanada labada aqal ee jooga halkan oo xaadirka ku ah oo ka shaqeeyey inaan halkan soo gaaro. Waxaa si gooniya markaan xukuumadda ka hadlo ugu mahadcelinayaa wasiirka ee arrintan quseysa, wasiirka arrimaha gudaha oo haddana la jooga. Aad ayaad uga mahadsan tahay iyo dhammaan inta la shaqeynaysa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasiirka amniga oo isaguna oo hadda aysan ahayn amniga uu socdo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka reer galmudug ee dibadda joogayaan matalana, waxaan leeyahay kursigii idinkaa iska leh. Dadka baadiyaha joogaana u qaaday xilkan inaad u soo shaqaysaan ayaan idinka rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dabcan maalin dhaweyd baa laygu qabsaday raggan horta u mahadcelinayaa xildhibaanada ah, laakiin waxaa si qaasi ugu mahadcelinayaa gabdhihii shanqartayd ay soo gaartay oo ii heeliy. Sidoo kale waxaa jira guddiyo dhallinyaro ah oo aad meel walba ka daahateen oo social media ka aragteen, kulligiin waxaan leeyahay waa guulaysateen. Meel dheerna waan tigi doonaa, horaha loo socdo, horumarkiina waa horumarkii.